galmudug waxay yeelatay waajib cid walba saaran waxaa ahayd galmudug intaan baarlamaan aynan yeelanin waxay ahayd in go-aan loo gaaro laakiin mar hadday galmudug baarlamaan yeelatay baarlamaankiibaa go-aan gaaray go-aanka uu gaaray waxaa ugu horeysa inuu doorasho maalin u xadido uu yidhi maalin heble ayaa doorasho dhacaysa cid kasta waxaa laga rabaa jadwalka ay soo saaray golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka galmudug uu soo saaray cid walbaaba kaasaa xaq loogu leeyahay inay ogolaato inay raacdo inay isaga dhexdiisa wax ka raadiso laakiin cad ama dowlad federaala ha noqoto ama xildhibaan federaala ha noqoto ama dad shacaba ha noqdeen cid xaq u leh maanta kadib inay go-aan u gaarta galmudug ma jirto go-aan waxaa xaq u lehay adda dhisantay oo ah adii ugu sharreyso sharci dejinta ayadayna tahay xagga la aaday inay go-aan ka gaarto marka aniga dariiqo ii qorshaysan ama aan u malaynaya inay qorshaysan tahay ma jirto mana filaayo in cid dambe loo joojinayo ay jirto leanna qofkii qan ayaa la qanciya sideed bilood waxay ku filan tahay in wax la qanciyo sideed bilood waxay ku filan tahay in lays barbariyay ku filan tahay laakiin intaan kadib looma adkaysan karo looma dulqaadan karo lama sugi karo barya intaas ka badan lama sugi karo qof waxa uu ka xanaaqayo aad taqaano waxa uu raadinayo ay taqaano ummaddan soomaaliyeedna lama fahamsiin karo xildhibaanada lama fahamsiin karo mana u malaynaya xataa 19 xildhibaan marka ustaadka laga saara xataa caawa inay fahamsan yihiin waxa laysku khilaafsan yahay waxa la diidan yahay waxa la rabo iyo meesha loo socda midna inay ku qaracsan yihiin ma u malaynaya marka qof iyo labo iyo gruub midna galmudug umay xayirnaan karto hay-aday leedahay sharci dejin iyadayna taha inay go-aankeeda u gaarto cid walbana waa inay iyadaas ixtiraamtaa loogana dambeeyaa shaqadooda.